gobolka banaadir ahna duqa mundisho cumar maxamuud maxamed finish oo warbaahinta kula hadlayay magaalada muqdisho ayaa waxa uu si kulul uga hadlay isticmaalka adeega forgas. Gudoomiyaha cumar finish ayaa waxa uu sheegay in forgas ay la mid tahay al-shabaab oo kale, isla markaasina maamulka gobolka banaadir aysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyinka shacabka soomaaliyeed, isagoona sheegay in waajib tahay in maamulka gobolku arrintan mar kale ka hadlo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu xusay in adeega forgas uu halis baan ku hayo shacabka soomaaliyeed, isla markaasina waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku lugta leh ama lacagaha gashada ay ka fogaadaan si aanu gaarin dhibaatooyin dhaqaale, sida hadalka uu dhigay. Cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir oo sidoo kale dhowaan ka hadlayay munaasabad ka dhacday muqdisho ayaa hore u sheegay inuu aaminsan yahay in adeega forgas uu yahay mid dadka dibadiisa looga soo abaabula dhibaato ku yahay dhaqaalaha dalka. Duqa muqdisho oo fasiray sida lagu qiyaaniyo shacabka adeega forgas ayaa Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, Star TV.